maantay waxaan wareejinayaa xilkii taliyaha ciidanka booliska ee aan ku soo shaqeeyay muddada 20-ka bilooda iyo inay wax yar maarkii maalmo ay ka dhiman yihiin qiyaastii waxaan rabaa inaan ilaahay uga mahadnaqo waqtiga yar ee aan shaqada hayay inuu ilaahay ugu ceebaasturay shaqo fiicanna inaan qabannay aniga saraakiisha ciidanka booliiska waa aan aaminsanahay mudane ra-iisul wasaare haddii aan wax yar dulmar ku sameeyo waqtigii koobnaa ee aan shaqada ciidanka booliiska aan haynay shaqooyinkii noo qabsoomay waxaad ka warqabtaan amniga dalka ee ciidanka booliiska uu xil saaran yahay culayska iyo caqabadaha iyo waxyaabaha aad isleedahay mararka qaarkood lagama gudbi karo ee ciidanka booliiska hortabinta u leh ee ay keenayso dhibaatooyinka iyo culayska haysta ee dalka in ay u baahan tahay dulqaad iyo maaragtay samir iyo in waqti dheer la geliyo shaqadii aan soo haynay mudane ra-iisul wasaare muddadii aan ka shaqaynaynay shaqada ciidanka booliiska ee aan dadka u shaqaynaynay waxaan ku soo shaqaynay dulqaad iyo maaragtay isu samir iyo inaan qof kasta oo ay wax naga galaan aan maaragtay oogu tagno beeshuu degan yahay iyo gurigiisa si aanu ugu qancinno shaqada ciidanka booliiska iyo shuruucda dalka ee aanu ku shaqaynayno inay u hoggaansamaan maaragtay shaqadaasina ay si fiican ay u qabsoonto. howlaha amniga ee aan isleenahay way noo qabsoomeen muddadii 2 sano ahayd ee wax yar uu ka dhinaa aan shaqada soo haynay mudane ra-iisul wasaare waxaa noo qabsoomay in aan ku guulaysanay qodobka ugu muhiimsan oo ahaa inaan ku guulaysanay wada shaqaynta iyo isdhexgalka hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka banaadir iyo gobollada kale ee ciidanka booliiska ay ka shaqaynayaan iyo maamuladooda runtii waxay noo noqotay furo weyn oo aanu helay inaanu maaragtay inuu noo hagaago hadafka iyo ujeedka aanu ka leenahay sugidda amniga iyo dadkeennu inay helaan nasniyo kana bogsadaan dhibaatada soo noqnoqosata ee faraha badan. waxaan isleenahay dadaalkii wada shaqayneed ee aad yeelateen hay-adaha amniga iyo maamulada ee dalka ka jira wax badan ayaa yaraaday oo hadday tahay qarax iyo hadday tahay dhibaato kale iyo culays kale oo dalka ku imaan lahaa. runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaha gobolka ah noqda magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mid walba door muhiima oo aan ciidanka booliiska qayb maaragtay muhiimad weyn u lahaa uu ka qaatay, maamulka gobolka Banaadir oo taakulo dhinacyo fara badan leh ciidanka booliiska maaragtay la garab taagnaa, iyo taliska xoogga dalka iyo sarada gaashaandhagga oo dhammaan waxa tasiilaadka ciidanka xoogga ciidanka booliisku uu ku shaqeeyo si maaragtay wanaagsan looga caawiyey oo baahiyahayaga markas naga haqabtiray. taliyaha ciidanka booliiska ee saaxiibkay maanta xilka aan ku wareejiyeyna waxaanu ifinayaa maaragtay maqaasinkeenna halkaasu yaalla, wixii agab ciidaneed u baahato taliyahaas saaxiibka ku ag fadhiya unbaad maaragtay kasoo daldalanaysaa haddii aan la idin. intaas kadib waxaanu garwaaqsanay taliska ciidanka booliiska siyaasad uu ah u qaatay haddii aan wax la barin saraakiisha iyo ciidanka shaqada ku jira in ayna shaqadu inayna wanaagsanaanaynin, qancinta bulshada ee ciidanka booliiska laga rabo inayna helaynin dadka shacabka ee ciidanku u adeegaya ama dadkeena Soomaalida inay helay dadkeena Soomaalida inayna helaynin, waxaan dejinay siyaasad, waxaan dejinay shuruucdii ciidanka uu lahaa ee waxbarasho, waxaan qaadanay hadaf ah qof kasta
oo ciidanka booliska ka tirsan ama askari kasta oo ciidanka booliska ka tirsan oo shaqada ku jira inaan dib ugu soo celinno akadeemidan oo ay noqoto akadeemidu meel irmaan oo irmaan ciidanka booliska oo askari kasta oo shaqada ku jira iyo sargaal kasta oo shaqo ku jiraay oo dib ugu soo noqdo oo maro oo lagu cusboonaysiiyo wixii hore loo baray ee dadka ugu adeegay runtii way noo suurtagashay waxaan noo soo xaroday dufcado fara badan dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska ee garaadaha ay xirnaayeen ama darajooyinka ay ku shaqeynayeen ka dalacday sidoo kale ayagana waxaan u sameynay qorsho qof kasta oo dalacay ama sargaal kasta oo dalacay inuu akadeemiyadan dib ugu soo xaroodo darajada u dalacayna uu qaato tababarkeeda iyo aqoonteeda uu qaato dufcaddii hadda ugu dambeysay oo haddaan tusaale inoo noqon kartaa waa saraakiishan hadda dhabarkiina fadhida ra-iisul wasaare dhammaan saraakiishaas waa lood tiimamkii dalacay ka tirsan oo shaqada ku jiray oo xilalkoodii weliba inta badan ku magacaaban laakiin tababar ugu soo xarooday in darajada u dalaceen la baro si ay dadka ay ugu hoggaami lahaayeen waa qorshe degan taliyaha ciidanka booliiska aan shaqada ku wareejinayana waxaan rajaynayaa inuu halkaas uu ka sii wadi doono haddii aan laydmo waxaan samaynay xiriir iskaashi caalami oo aanu la samaynay dowladaha caalamka iyo hay-adaha caalamiga in aanu u soo bandhigno baahida aanu qabno ee tababareed iyo dibudhiska ciidanka booliiska inay naga caawiyaan oo ay arkaan waxaan ku kala bixinay safaro fara badan caalamka waxaanu tagnay waddamo badan waxaan la kulannay hay-ado fara badan oo caawiya maaragtay dowladdeenna saaxiib laha iyo kuwa aan horay aan inoola joogin laakiin annagu aan heshiisyo la galay dhammaantood intii aanu tagnay ee aanu ka codsannay inay naga caawiyaan dhismaha ciidanka booliiska ayagana maaragtay waxna way soo jawaabeen oo waa kuwa hadda shaqada inagula jira ee na caawiya kuwana waxaan rajaynaynaa taliyaha waan ku wareejiyey inay maaragtay inoo soo jawaabi doonaan baahiyahaan u gudbinana aan ka heli doono haddii aan laydmo waxaan dalka dibaddiisa safaradaas kadib aanu u dirnay saraakiil iyo xirfadlayaal ciidanka booliiska si ay noogu tababaraan oo ciidanka booliiska uu helo saraakiil dhallinyaraha oo aqoonyahana oo jaamiciyiina runtii muddadii labada sano ahayd shaqadii maaragtay qabsoontay ee ah waxbaridda ciidanka booliiska saraakiishii aan dirnay kuwii tababarada dhexe ahaa maaragtay aan ugu talagalay xirfadlayaashana way soo laabteen kuwo fara badan oo aan taliyaha ku wareejiyey oo ilaa saddex boqol iyo dhan maaragtay dhowr iyo toban sargaal